halkan waa warbaahinta City waa 2 bisha agoosto sanada 2022 waxaan ahay Umar Guux waxaad ku soo dhabtaan wararka dunida qodobada caawaanida kugu heenana hadii uu rabo qadar waxa qayb ka doorashada senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka qabsoontay koonfur galbeed taleeska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug ka warbixiyay maamulka galmudug oo sheegay inay guulo wax ku ool ah ka gaareen arrimihii imtixaanaadka ee dawladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha ku xigeenka dawlad goboleedka galmudug oo muqdisho kula kulmay ku xigeenka ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay ee Soomaaliya maamulka galmudug oo shaaciyay natiijooyinkii fasalka 8aad ee ay qaaday dhawaan fariimo loo diray wasaaradda waxbarashada galmudug iyo gudoomiyasha degmooyinkaasi iyo shirqool lagu dili lahaa madaxweynaha waddanka Madagaskar oo dad hor leh loo qabtay qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku dhageysan doontaan kuna daawan doontaan warkeena habeen ee ku soo dhawaada iyaga intaas ka faahfaahsan marka la ismaqal wanaagsan saaxiibayaal isku soo noqod wanaagsan waxaanu ku bilaabaynaa doorashooyinka gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ka dhacday doorashooyinkii lagu soo xulayay senatarada ka mid noqonaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuna matalaya maamulkaasi Koonfur Galbeed waxaa ka mid noqday laba habeen oo kala ah Zamzam Ibrahim Cali iyo sidoo kale Ayaan Cabdullaahi oo iyadana qayb ka ahayd senatarada maanta lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka oo ah maamulkaasi Koonfur Galbeed dhinaca kalena ah xarunta gobolka Bay waxaa sidoo kale senatarada la doortay qayb ka ah Cabdinaasir Maxamed oo isagana ka mid noqday senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maamulka Koonfur Galbeed ku matalaya Koonfur Galbeed waxay noqonaysaa maamulkii labaad oo qabta doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaana sidaan sameeyay maamulka Jubbaland oo isagu koodi ugu horeeyay markii ugu horeeyay qabtay senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya maamulkaasi Jubbaland ku matalaya dawladda federaalka ah ee Soomaaliya dhinaca kale hadii aynu eegnaa taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa ka warramay howlgallo siyaabooyin kala duwan oo ga dhacay deegaanka hoosaga gobolka Mudug halkaas oo ay maalmihii ugu dambeeyay ka wadeen ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dawlad goboleedkaasi Galmudug oo ay iyagu markaasi ku sugayeen amniga deegaanka hoosaga gobolka Mudug ayay howlgalladu ka socdeen maalmihii ugu dambeeyay waxaana saraakiisha hoggaaminaysay ku jiray taliyaha ciidanka dhulka xooga dalka Soomaaliyeed General Maxamed Tahliil Biixi warbaahinta ayuu la hadlay maanta waxaana uu sheegay in howlgallada ay yihiin kuwa soconaya dhammaan baa waxa uu ciidanka ku dhiirigeliyay inay wadaan inta laga xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada ku teedsan gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Galgaduud oo labadooduba la isugu yiraahdo maamulka Galmudug maanta meesha aanu taaganahay waa qaycad waa mirimiryadii qaycad shalay dagaalkii bilowday oo kowdu bisha ahayd ilaa maanta socday waxaa soo aftarmay dagaal ka sokeeya inuusan jirin xarar dheere allahu akbar allahu akbar meel ka sokeysa oo xabad ay ka ridayaan inuusan jirin waxaan rabaa halkaan inaan uga mahadceliyo kuna ammaano ilaahay baa mahad iska le ilaahay baa na waafajiyey ilaahay baa guushaas iska leh isagaan uga mahadcelinaynaa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saraakiishii dhammaan ololka hogaaminaysay dhammaantood isla wararka galmudug aan ku gudu jirnaay saaxiibayaal wasaaradda waxbarashada dawlad goboleedkaasi ayaa shaacisay natiijooyinkii imtixaanaadka shahaadiga ahaa oo ay qaaday sanadkan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya isla markaana ay ka qayb galeen arday kor u dhaafaysa 2900 dhinaca kalena wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa sheegay in ay gabi ahaanba istaajiyeen boodboodinta arday loogu talagalay inay dhammaystaan 4 sano ee dugsiga sare in dugsiyada qaarkood iyagu laga bootiyo fasalada qaar waa sida uu sheegay wasiirka wasaaradda waxbarashada dawlad goboleedkaasi Galmudug oo warbaahinta la hadlay arday ku dhawaad 3000 oo arday gaaraysa ayaan ka reebnay in la bootiyo waana waxyaabaha tayada lagu ilaalin karo in arday dugsi sare ah 1 sano ama 2 sano la yiraahdo imtixaankii dugsiga sare loo diyaariyey ardaygaanu horey ha u socdo waan kala kulanay caqabado badan oo xitaa madax xildhibaano iyo wasiiro iyo heer madaxweynayaal le ay noo soo waceen ayagoo iskuulo ay ka cabanayaan in ardada inaan bootinaan rabnaa wasaaraddiina waa noo diidan tahay
marka waan ku faraxsanahay in natiijadeeda la arko arday aan dugsiga sare si fiican u qaadan oo la iska boodbootiyay in la ogaado een maanta macnaha inuusan meel Soomaaliyo ay fardaheeda ku bedelanayso inaan lagu aamini karin magaca galmudugna ay ceeb ku noqonayso galmudug dibaan ugu soo laaban doonaa ay saaxiibaya markan Muqdisho hadii aynu eegno madaxweynaha ku xigeenka dowlad goboleedka galmudug Cali Daahir Ciid oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulamo kala duwan ka wada halkaasi kuwa oo looga arinsanayo doorashooyinka dalka oo waliba galmudug ay qaban doonto doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Cali Daahir Ciid ayaa maanta kulan la qaatay ku xigeenka ergeyga guud ee amba xogayaha guud ee qaramada midoobay ee Soomaaliya Marwa Anita Kiki oo iyadu qayb ay ka ahayd kulankan looga hadlay arrimaha doorashooyinka waxana ku weelinayay Tokomo Kubato oo isagu ka mid ah xubnaha qaramada midoobay Soomaaliya ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan waxyaabaha diirada lagu saaray waxa ka mid ah sidii galmudug ay u qaban lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo ay ka qayb galaan gabi ahaanba musharrixiinta u tartamaya isla markaana u taagan doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya kulankaas ayaa ku soo gabagabowey wada hadal wax ku ool ah oo ay labada dhinacba wada gaareen isla markaana galmudug aan dib ugu laabanaynaa saaxiibeyal markan wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedkaasi galmudug ayaa sheegay in iskuulada ama maamulayaasha degmooyinka qaar looga baahan yahay inay sameeyaan wacyigelinno looga hortagayo ardayda badankood ka qalinjibisa dugsiyada sare ee gala ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kale oo sheegay in ay isticmaalkooda maanduuriyaha ku jeestaan kadib markii ay ka qalinjibiyaan dugsiyada sare waxa uu sheegay wasiirka caafimaadka dowlad goboleedkaasi in galmudug dhalinyarada inta badan ay xiiseeyaan sidii ay qayb kaga noqon lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed balse loo baahan yahay in la helo dad aqoon-yahanno ah oo iyagana ka shaqeeya horumarka deegaanada dowlad goboleedkaasi galmudug maamulada degmooyinka oo caawa nagala joogo gudoomiye xaashi nagala joogo cabdixaashi ardayga ilmaha markay yar yihiin ama ardaydu markay wax baranayso waxyaalaha environmentigooda ama meelaha wax lagu baranayo lagu sameeyo laga xiiseeya iyaguna xiiseeyaan ardaydaas drop outka noqotay waxaa laga yaabaa caawa inay ku jiraan ama duur ka jiraan ama askar noqoteen ama ay qori qaateen sababtoo ah waxyaalaha galmudug laga xiiseeya waxay tahay in qori la qaato qofka qoriga qaataan aad maaragtay u buubuuninaa marka waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala si kale daroogado kale daroogada iyo waxyaalaha drug addictiga la yiraahdo in environmentiga waxbarashada laga suuliyo oo degmooyinka ay waqti geliyaan iyo maamulada dhammaantood dhinaca kalena imtixaanaadkii fasalka sideedaad iyo dugsiga sare oo ay qaaday dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa maamulka galmudug si rasmi ah uu u shaaciyey maanta iyadoona madaxa imtixaanaadka ee weliba wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedkaasi galmudug uu shaaciyey ardayda imtixaanka ka qayb gashay inta dhacday iyo sidoo kale inta gudubtay waa madaxa caafimaadka ama madaxa wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedkaasi galmudug ayaana warbaahinta u akhriyey imtixaankii la galay wuxuu ka koobnaa 7 maado oo lagu dhigo dugsiga dhexe ee sideedaadka celcelis ahaan marka maado kasta waxaan soo ururinay ardayga ugu sarreeyay iyo ardayga ugu hooseeyay intuu keenay celceliskaas averagekaas marka sida maadooyinka maado kasta ardayda ay ku ahaayeen markii la isku soo dadaro maadada tarbiyada ardaydu waxay keeneen 4.74 oo ah macnaheedu laga rabay boqolkiiba 50 wixii ka badan inay tahay percentage fiican halka boqolkiiba 50 wax ka hooseeya inay tahay natiijo fiican natiijo xun macnaheedu waxa taa marka 4.1% aad bay u hooseysa natiijada ardayda ay maadada tarbiyada ka keeneen arabi markii la isku dadaro celceliska ardaydu natiijada ka keeneen waa 50.8 soomaali waa 70.3 waa halkaas waxa moodaa inay xogaa ay ka rooyihiin xagga maadada soomaaliga xisaab sidoo kale waa 70.72 cilmi bulsho 62.81 saynis 61.65 ingiriis waa 61.9 technology waa 64.97 si guud wasaaraddu waxay u hambalyeynaysaa dhammaan ardayda soomaaliyeed khaasatan galmudug imtixaankan u fadhiisatay ugu dambeyn wararka caalamka haddii aynu eegno madagaskar waa waddan ka mid ah waddamada caalamka iyadoona dhowaan uu ka dhacay shirqool loo maleeyay madaxweynaha waddankaasi
ninka lagu magacaabo Rajoelina oo isagu ka mid ah madaxda caalamka intooda badan ugu awooda badan taasi oo lagu ridi lahaa dawladdiisa saraakiil sarsare oo ka tirsan militaryga waddankaas ayaa sheegay in madaxweynaha uu ka badbaaday shirqoolkaasi lagu qaarijin lahaa hase yeeshee waxay wadaan dadaallo lagu doonayo inay ku soo qabtaan dadkii ka dambeeyay shirqoolkaas dawladda lagu ridi lahaa iyadoona 12 qof ay u qabteen maanta waxana ay sheegeen in sharciga la horgeyn doono waxay ahayd dhabaan kadib markii bishii dhamaatay ciidamadu sidoo kale qabobteen dad aad u fara badan oo ay sheegeen inay ku lug lahaayeen dilka uu ka badbaaday madaxweynihii waddankaasi oo ilaa iyo hadda ay socdaan howlgallo lagu baarayo dadka ka dambeeyay haddii aan dhinaca ciyaaraha aan eegnana saaxiibayaal wararka ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in suuqa kala iibsiga uu gabagabo marayo iyadoona kooxaha waaweyn ay la wareegayaan ciyaaryahanno qaar waxaa wada ciyaaray xalay oo weliba ciyaar saaxiibtinimo wada ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo sidoo kale Arsenal oo ciyaar aad u xiiso badan ay dhexmartay waxaana ciyaartaas la iska dhaliyay ilaa iyo goolal gaaraya 3-2 waxaa looga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Arsenal Chelsea ayaa sidaas ku badatay waa ciyaarihii saaxiibtinimada Thomas Tuchel sida uu hoggaanka ugu qabtay Chelsea waxay u muuqataa ciyaaraha caalamiga ah iyo kuwa saaxiibtinimada ahba inay iyagu simeyso oo ay weliba badinayso 13 Agoosto ayaa la filayaa in si rasmi ah uu u furmo horyaalka facweyn ee Premier League ciyaartii xalay ee Chelsea iyo Arsenal dhexmartayna waxaa Arsenal kaga dhaawacmay ciyaaryahanno qaar iyadoona tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ninka lagu magacaabo Mikel Arteta uu tijaabiyey ciyaaryahanka Ben White lagu magacaabo ee dhawaan ay kala soo wareegeen kooxda kubadda cagta ee Brighton ee ku soo kordha arrimahaasi iyo dhaawacyada Arsenal hareen kara xilli ciyaareedka cusub ee bilaabanaya barnaamijyadeena wararkeena soo aadan ayaan idin kugu soo gudbin doonaa gudaana intaas ay jecelaan ku hakiyo wararka dunida anigoo guuxa soo saaray halkan idin kala socodsiinaya Abuukar Cali Cadaw dhanka kaamirada ayuu ka qaabeynayay intaan ku kulmi doonno wararkankii saxiga nabadgelyo